واي هي دعاء قبيال قبتن سومالي لاند تشيس برنامج كتابة يدرار امانتا وحا ان كسو قادن انا امان محاي امان انا حر لبان محا كان امانت وحا تشراح ديگا مبادن او كتب قلت دورشا دي لبكم يكوبي لباتنكا او حدا اسويدين ايه وار وحن برقي دوي دورنا ما ارقع بها مثل لحبو احا intee ku akum shukursanahay marar badan waxa dhacda in la gafo in loo mahadnaqo ama wal xuso xilibaanada iyagu shaqadoodi ka soo baxay xiliban abdi kareem aadan ali wuxuu ka soo baxay golaha wakiilada ee top dheer 2012 wuxuu ku soo baxay kaalinta koobaad wuxuu waayaha ku ololeeyay in wax ka qaban doono ama dhirig gelin doono arrimaha beeralayda. Wuxuu haddaba ku amaanan yahay oo runtii mudan in la xuso in uu xasuustay ballanqaadkiisii iyo kaambeenkii in uu deegaanadii soo doortay uu ku noqday. Waxa beeralayda soo dooratay uu ku noqday jiraba in ka badan 4 jeer intii halka xildhibaanada kale ee aan hore u soo xusay deegaanadoodu isweydiinayaan war maxaa awl berigi dhowey tuulay wuxuu ma doorashay ahayd mise qof bay u iibgeen salaamaad xildhibaankani wuxuu wax ku soo bartay jaamacada kala duwan ee dalka wuxuu in badan joogay dabeedaha gaar ahaan dalka UK waxaad moodaa inuu dalka wax badan ka soo bartay qaabka xildhibaanku ula dhaqmo ee constituency-kiisa amaba dadkii soo doortay deegaanadiisa mararka uu ku noqday mar ka mid ah hadaladii uu ka jeediyey ayaan idiin soo qaadayaa waa kan inaanu ku dhiirigelino wax soo saarkii in la soo celiyo dhaqankii hore ee ay dadku wax la soo bixi jireen iyo gaar ahaan markii aynu 2 ka hor halkan wada joognay wixii aynu ku ballannay oo ahaa inaynu ka wada shaqeyno kuna dadaalno soo celinta wax soo saarkii ku salaysnaa iskaashiga ama iskaashatooyinka oo qaybo muhiima ilaa iyo hadda 2 sanoodoo aanu ka soo qabannay in aynu ka soo bilowno xaggii magaranaysaayay hoose oo tuulooyinkii iyo degmooyinkii aynu ku noqonno maadaama ay gatitalay iyo deegaankeedu yihiin meelaha ugu muhiimsan maanta waxaanu xoogga saarnay maadaama waqtigu uu koobnaa oo berina ay maalin shaqo tahay inaanu ku ekaano gatitela iyo qalloocato iyo intan dooxadan ee isku dhowdhow oo odayada iyo dadka deegaanka aanu kala hadallo sida ugu habboon ee ay maaragtay isu kaashan karaan loona soo celin karo iskaashatooyinkii waxaanu kaloo idinku wargelinaynaa in ilaa 10 iskaashato oo midda tahay dalladii guud ee saabuul iyo iskaashatadii gatitelay ee habboon iyo tii foolaad ee muxuu ahaa qalloocato iyo tii shir wanaag ee gatitelay iyo dhammaan muxuu ahaa iskaashatooyinkii aal ahaan jirteen haddaad deegaankan tihiin dhammaantoodba ay ka diiwaangashan yihiin maanta wasaaradda beeraha ee somalilan waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka mr cabdilqaadir iimaan agaasimaha wax soo saarka iyo iskaashatooyinka mr cumar daahir iyo isuduwaha muxuu ahaa gobolkan daad mareer jamaal deeq oo dhammaantood iyo rag badan oo kale isuduwayaal iyo agaasimayaal leh oo aada noola shaqeeyey la-aantoodna aanay noo suuro gashay in hawsha weyn aan qabano waxaan kaloo idin sheegayaa xafiiskii kale in muxuu ahaa iskaashatada in isagana hargeysa imikaanu ka wadna inaanu ka furno hawshina ay si wanaagsan u socoto wasaaraddii beeraha xafiis fiican imika looga dhisay gobolka daad mareer xafiiska wasaaraddu hadda loo dhisay iyo xafiiska iskaashatooyinkana uu wasiirku iman doono si dhaqsaa dhowaan inuu halkana soo mari doono insha allah oo inoo furi doono gobolkii maxaa xafiiskii gobolka waxaan aada iyo aada u rajaynayaa adan idinkuna dhiiri gelinayaa in aydun bilowdaan guddiyadii dibhabeyntoodii iyo tuulooyinkii inay mid waliba iskaashatadeedii gacanta ku qabsato oo ay sidii ay u horumarin lahaayeen waxna u wada qabsan lahaayeen ay shir iyo shuuro ka yeeshaan si wanaagsanna insha allahu tacaala ay xubnihii aambareelaha ama dalladu uga mid noqon lahaana ay soo magacaabi doonaan insha allah waayahay
xildhibaan cabdikariim aadan cali oo ah xildhibaan kaalinta koowaad ugu soo baxay golaha wakiilada gobolka tuqdheer. waxaanu leenahay xildhibaan mahadsane, waad ku ammaanan tahay oo waanu kaaga mahadnaqaynaa sida aad u xasuusatay erayadii aad ku gashay kaambeynka iyo ballanqaadihii. hambalyaanu ku leenahay, hore u sacaanu leenahay, allaha ku karaameeyo. xildhibaan cabdikariim aadan cali.